calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimada calansida media fadlan hadda nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada jimcaha khudbad xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si cajiib ah u istaagay qorshe ay wadeen filla Soomaaliya isla markaasina malaayiin doolar ay ku dhici rabeen hasa ahaatee Xasan Sheekh ayaa ka badbaadiyay malaayiin doolar ay Fahd Yasiin iyo farmaajo dhici rabeen sida warbaahinta qaar ay u xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee dalka ayaa qaaday tallaabooyin waxgal ah kuwaasi oo sababay in dowladda Soomaaliya kallaabato go'aankii ay ku saxiixi lahayd xaraashka shidaalka Soomaaliya isla markaasina malaayiin doolar ay ku daldalan lahayd xildhibaanada warkaani soo dusiyay ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay madaxda shirkadaha isku dayay in ay heshiiskaasi galaan iyo sidoo kale dowladaha laga lahaa shirkadahaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hadlay wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya Bangiga Adduunka iyo IMF isagoo u sheegay in haddii heshiiskaasi la saxiixo uu dhankooda ka saameyn karo maadaama Soomaaliya ay weli ku jirto hannaan dayn cafin ahi wararka aan helayno ayaa sheegaya in ugu dambeyn uu miro dhalay dadaalkii madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku diidanaa heshiiska shidaalka Soomaaliya lagu saxiixay kaas oo halis weyn ku ahaa dalka xilligaani la joogay isla markaasina shirkadahan ay ka laabteen heshiiskani ayaa la aaminsan yahay in dowladda Soomaaliya ay ka heli lahayd malaayiin doolar oo ay ku gasho doorashada Soomaaliya ceelasha shidaalka ayaa laga qodi rabay xeebaha magaalooyinka Hobyo iyo Baraawe waxaana heshiiskaasi uu la damacsanaa in la saxiixo isniintii lasoo dhaafay ee toddobaadkani si kastaba ha ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka hantidiisii badbaadiyay isla markaasina xabadka u dhigtay in ay malaayiin doolar dhacaan filla Soomaaliya si kastaba ha ahaatee dadaalka uu muujiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka xildhibaano aad u fara badan iyo siyaasiyiin badan aad ugu hambalyeeyeen shirkadihii damacsanaa in ay filla Soomaaliya u saxiixaan shidaalka malaayiin doolarna u hormariyaan ayaa gebi ahaanba burburay dhinaca kale cabdi xaashi cabdullaahi oo beeniyey in laga heshiiyey khilaafka guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya cabdi xaashi cabdullaahi ayaa beeniyey wararka sheegaya in heshiis laga gaaray guddiga doorashooyinka soomaaliland ee dowladda magacowday runtii waan maqlayay warar meelaha la wareejinaya oo sheegaya in afar xubnood la iga siiyey guddiga waxaas waxba kama jiraan mana aqaan meel ay ka keeneen cidda sheegtay ayaa la weydiinayaa ayuu yidhi cabdi xaashi cabdullaahi oo uu warramayay warbaahinta gudaha magaalada muqdisho qaarkood cabdi xaashi cabdullaahi waxa uu sheegay in garo wal lagu gaaray is afgarad guud oo ku saabsan in reer waqooyi isku yimaadaan oo heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka iyo cidda u matalaysa guddiyada taasina aysan weli bilaaban ayuu yiri keliya waxaa garoweyn lagu gaaray in laga hadlo wixii khilaafaad ahi ee jira lana xaliyo marka aan ku soo laabano muqdisho balse ilaa hadda arrintaasi ma dhicin ayuu yiri cabdi xaashi dhinaca kale cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo saddex ujeeddo ka leh taageerada dhaqaale ee uu weydiistay shacabka soomaaliyeed hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ah musharax madaxweynaha ayaa shacabka soomaaliyeed weydiistay in loogu tabaruco lacag uu ku galo tartanka doorashada Soomaaliya muuqaal uu soo duubay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo lagu baahiyey baraha bulshada ayuu ku sheegay in uu u baahan yahay lacag uu ku galo tartanka doorashada Soomaaliya madaxtinimada si looga maarmo gacan hoorsiga shisheegaha iyo maalgelinta dowladaha kale kuwaas oo ugu dambeyn saameyn ku yeesha go'aanada dowladda iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya dad badan ayaa isweydiiyey sababta cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ku qasabtay inuu taageero weydiisto bulshada soomaaliyeed taas oo aan weli dhicin taariikhda soomaaliya balse caadi ka tahay dunida kale ee hormartay hogaamiyaha wadajir ayaa la aaminsan yahay inuu tallaabadani ka damacsan yahay saddex ujeeddo oo kale ah kow inuu isaga weeciyo eedaha loo jeediyey dhowr jeer oo hore taasi oo taageerayaasha dowladda ku sheegeen inuu xiriir la leeyahay kenya iyo imaaraadka carabta isla markaasina ay siiyaan taageero lacageed oo aad u fara badan laba in uu ku raadinayo magac isla markaasina uu noqdo siyaasigii ugu horreeyey ee taageero dhaqaale weydiista shacabka isagoo musharax ah taasi oo muujinaysa inuu yahay hogaamiye dadka ku xiran saddex iyo in uu uga hormaro siyaasiyiin kale oo qorshahaasi la aaminsan yahay in ay damacsanaayeen ku dhawaaqista qorshahan oo kale waxaana siyaasiyiintaasi la aaminsan yahay inuu ka mid yahay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay ayaa aad looga hadal hayaa baraha bulshada internetka iyo goobaha laysugu yimaado muqdisho codsigii musharax madaxweyne cabdiraxmaan cabdishakuur warsame kaas oo ahaa inuu u baahan yahay lacag oo ku galo tartanka doorashada madaxtinimada dalka si kastaba ha ahaatee waa musharaxii ugu horreeyay taariikhda oo shacabka soomaaliyeed weydiista lacag oo ku galo doorashada madaxtinimada dalka islamarkaasina ku soo baxo kursiga madaxtinimada soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
حق حساسية فضيحة عصب أو كصوب بحدي وزيرك أرمها الدبادة كدي مركي لبي إطوان حبنا ودو سفيرا لوغو تلقلي أو أوكياني وزيرة إسلاماركاسين اللوغو علياسة آتي فضيحة داسي أيا وحي إسلا قرين مدحوين فرماج يو وزيرك أرمها الدبادة مركي لكيانين قولها وزيرة دب أيا لو عليي كلان كي خميس لها قولها وزيرة سوماليا وحا لحر جيي ليسك لبي إطوان سفير سي لوغو أنسيحيو قولها بلسي دود أدك أيا كدالتي حبنيه كقرنا ليسك أو لشيغي إنا يهين حال بيل وزيرك أرمها الدبادة سوماليا Somaliya Maxamed Cabdirisaaq ayaa golaha hor keenay liiska ay ku qornaayeen magacyada 12 kaas xubnood si wasiirada looga ansixiyo safiirnimadooda. Xubnaha ku jira golaha wasiirada ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa si adag ugu hor yimid in cod loo qaado xubnahaasi iyagoo ku doodayay in magacaabidooda aan la waafajin nidaamka awood qaybsiga ee beelaha. 4.5 isla markaasina beela badan lagu tixay sida ay warku ku sheegeen isla markaasina dib loo celiyay. مدن الرئيس الوزراء وحان هلكان كوغو سو قدبينينا سو جيدين مقا عابس دن جريال کا حولگالي دونا ديباد دا سيلور دا ميسترو دانا ها ديبلوماسي داد اي آن کا لأي نهاي عالم کا مدن الرئيس الوزراء وحان کا عسانينا ان لغا انسيحيو غلاها وزيرا دا ايا لغو يري قرال اي وزارة دا ارمه ديباد دا كود دلبانيسي ان لو انسيحيو حبنا هلو وضي دن جرياشا رئيس الوزراء سوماليا محمد حسين روبلي او شرك دوميني يي كلان كي وزيرا دا ايا قو آميي ان وزيرك ارمه ديباد او ديب اولا لابتو ليسك حبنا هاسي اي انسيحين تودا دود كدح ابورتي قولها وزيرا دا اسلاماركاسين الله سوا فجيو حنان كا اوود قيبسيق بيلها سوماليات وحا اسك كاشده قريستا وزيرك ايا فيلا سوماليو اوغو هرية مدحوين فرماجي فهد ياسين هدبا اللبي اتوان كحبنا دا يسو خورين وزيرك ارمه ديباد ايا فيلا سوماليا ايا قبيلة دود لصوب بندقاي كو احمد علي داهر باشا ديرتا كوفوري عبد القادر احمد خير رير او حسن ابشر حسن ابشر دارود مجرتين عيسى محمود ليبان شيخ محمود دارود اوغادين عبد الله احمد جامع دارود ورسنجيلي الياس شيخ عمر ابو كرديجل فهد ياسين ادير كيس قبهو يديس حسن عبد داود دير اساق سعد موسى سهرو حسن داندوش صومالي اريتريان سيدا وربحين تلغو شيغي ساقال سالب مو حاجي عرب صومالي طبعا علي محمد محمود هوية مرصدة مروسينب معلم ولال كيت كو إتوان يونس ياسين حاشي دارود مجرتين عمر محمود لبي إتوان علمي فارح نور وبي هوية حوادل حبنهان أيال الشيغي إني أبدن يهين حلبيل تاسو دالي سيدود اه إن مقعابيس دودا آن لوافجين نظام كأبود خيبسيغا إدال كأفر نبيعشان إسلاماركاسين ديبلو سوعيلي سيكستباها أهاتي فديحاد علوس أيال لسو ديرستي في لسوماليا غار أهان وزير كأرمه ديبادة مادام اللو سو ديباي خورال كاسي لنا عكالي قدومي عمر فينيس أو سو ساري ديقنين علوس قدوميها قبل كبنادر عمر محمود محمد عمر فينيش أو سيدو كلا أهدوق عاصمة دا ياسي أدك أغا حد لأي قشن كلاقو صوت داديا ودوين كمهيم كأوه مقارة دا مقدشة قدومي عمر فينيش أو كقيب غالي مناسبة حريك اللوغة جارية دسمها بلاعد وما مولك كهير جيلي انتا اسكو حيرتا اسكويس كيلومتر فور إلا دك دا قالالان ياسي أدا أغا ديجي قشن كلاقو شوبة ودوين كاسي عاصمة دا وحاو شاقة إن قشن كلاقو الشوبة يوودوين كأي قيب وين كقادة نيسو النظافة الدرادة كجيرتا عاصمة دا وحونا ووديقاي بولشادة إن أي قيب كالنقضة النظافة الدرادة كجيرتا عاصمة دا وحونا ووديقاي بولشادة إن أي قيب كالنقضة النظافة الدرادة كجيرتا عاصمة دا سوماليا إساقونا كوباقي إن لغا ودا الشقايو بلعدة مقالة دا مقدشو هادالك قدومي عمر فينيش اياكو سو آدي يحلي قار كميد اي ودوينك مقدشو اي كم موقدان نظافة درب بحسن خشن آد وبوحا ودوينك وحا عرين تاسي لوغو ديجي إن اي هرسيدي كرتو عافي ماد در ايهو سو دعوين اوكي مادا بلعدة عاسمة دا سوماليا وحا مقالة دا قالك عيوكو قبصو من شركي سدحادة اسكاشيغ امنيغا كاسو اي شرك دومين ايين وزيرك امنيغا قداها قلمودوك احمد معالم فقية وزيرك ارماها قداها اي محمد عبد الرحمن دابانعاد وحانا كاسو قيب قلي قدومياشا قبل كمودوك ايو قدومياشا دقمدا قالك عيو اي بودلان ايو قلمودوك سيدوك لانا وحا كاسو قيب قلي تلياشا هاي اداها امنيغا قبل كمودوك ايو ديگانا دا قالك عيو شركة وحا لغو دقايستي واربحين لنك امنيغا ايو حيرك اي مريسو اسكاشيغ ايو وضا شقين تهي اداها امانك لبدا معمول اي بودلان ايو قلمودوك يسيدو كالدادا لدى لغولة دقالة ميو ورقال شباب سراكيش سرايا هيدا امنيقا قبل كمودوك ايو كوة ديگانا دقال كعيو وحي صوبان ديگان هرمر ايو وحقبد ودجير اهي او اي كنت اللابسة دين هاي اداها امنيقا او اسكاشان ايو بربورين تشباك كدو ارقاق حيصو او كهول غلا مقالة دقال كعيو قدومياشا قبل كمودوك اي لبدا معمول اي بودلان ايو قلمودوك ايا دانكو داكا وربيحية هرمركا دانكا داقالها عرماها إسدحقال كبولشادة يولا الشقين تهي أداها أمنيغا هير قبل إيو هير دقمو
أعلن سيدا ميديا وويما ورار حقيقة كسليسا سرار قرصون ورار دق دق فضلا نلا تشوك وسبسكرايب سار تشانل كينا هدي عصبتاي مع السند.